وبحوض العاي جودي نفتي داي هولت كدورتاي سيرة ضيع نوراي ما قدر الهناعي وقلبي ضرورتاي علي رواك قاضي عبد واحد وقاس واك قاضي حاوكي واك قاضي نظر واك قاضي دار منتاج علي Do my
Soomaaliland dad badan baa ku dulman beelo badan baa ku dulman oo een awalba lagu khasbay Soomaalilandnimada een waxa kamida beesha Samaroon baa kamida een magaalada Boorame een waa magaalada dib u dhacsan biyo ma helaan een aasaas iyo caafimaadka iyo een nolosha bulshada ee aasaaska ma helaan een sida loo dhisay Burca iyo Hargeysa een uma dhisna Boorame iyo deegaanada hoostaga taasi waa dulmi weeye ka jira Soomaaliland een beesha Samaroon hadii ay dulmigaasi ku qanacdayday u taala laakiin anagu waxaan leenahay ka soo baxa dulmigaas oo Soomaali weyn ku soo biira een ama maamulka Khatume State ku soo biira oo iyaga idin soo dhaweynaya een madaxweyne idin ka dhigaya haday doonaan een horumar badan idin sameyn doona een sidoo kale waxa kamida beesha Gabooye oo iyadu gabigeedaba laga xaqiray Soomaaliland een xitaa hal gudoomiye oo degma male een hal agaasima male iska bedaa wasiir iyo hadalkiisa een beesha Gabooyena waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo biiraan Khatumo een beesha Warsengeli baa soo aaday beesha Warsengeli Soomaaliland ma wada aha laakiin dadkii raacay ee Soomaalilandnimada daba orday waxaan u sheegaynaa in ay ku khaldan yihiin een Maakhri State ha taageereen maamulkooda ha taageereen Soomaaliland ay iskaga baxeen oo yaan laga maqlin een Puntland baa soo aaday Puntland een laba bilood bay fadhiyeen magaalada la yiraahdo Tukaraq degmada Tukaraq Puntland waxay tiri een Khatume State baanu een caawinayna oo dhinaca dagaalka ee la galeyna ilaa hadda Puntland wax wara lagama hayo way iska fadhiyaan cuntay cunayaan een adeero cuntay iyo xaar haddii uu soo aadeen Tukaraq inaad la timaadaan wax soconaya maaha ama deegaanadii Nigro ku laabta ama ciidamada ku wareejiyay hubka aad wadataan een ku wareejiyay ciidamada Khatumo iyo dhulbahanta iyaga wax iska celinaya oo deegaankan xoreysanaya een hadii kale hadii ay dab idin ka tahay meesha ha fadhiina iska celiya Soomaaliland waxaad uga baqaysaan waan weydiin doonaa taas een waxa soo hadhay een ciidamada federaalka een xildhibaanada federaalka ee Khatumo ugu jira dawladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaan Khatumo een waa arin la yaab la weeye in ay iska fadhiyaan meesha oo ay muufa iyo cambuulo Muqdisho ku cunaan oo aysan ka hadlin deegaanadooda wixii loo doortay waxa weeye inay ka hadlaan dhibaatada deegaanada ka taagan sool sanaag iyo cabin ma aha inay Muqdisho cambuulo ku cunaan oo ay iska aamusan sida xoolaha een waxa loo doortay inay ka hadlaan een waxa ka maqan bulshada Khatume State ama deegaanada Khatumo een taasina waa qayb ka mid ah waxa la yaab leh waxaan arkay nin waalan oo cilaaj loo geeyay Hargeysa 2 sano ka hor oo dadkii een dadkoodii ay ka war heleen isagoo shalay booc ama een calankii Soomaaliland wato oo la dhaxordaya een reer Soomaaliland waxay yiraahdeen booc ama Soomaaliland baa tagtay een taas waa sheeko nin waalan oo Hargeysa lagu ogaa oo cilaaj loo geeyay in een calanka Soomaaliland een loo soo dhiibo oo la yiraahdo halka gee een dadka reer Khatumo waxay iska arkaan nin waalan bay u arkaan waxa ay soo kordhinayso weyn ma jirto een qofka koobaad aan barnaamijka soo qabanayno een gacantaa soo taaga qofka koobaad aan barnaamijka soo qabanayno qofka koobaad ee barnaamijka aan soo qabanayno gacanta soo taago ninkaas aan chaaniska siinay oo ku bilaabayna
qofkaasan chaaniskiisa siinay, haddii uu ka faa'iideysto waan arki doonaa waqti yar oo kooban weeye. Dulmiga Samaroon haddii ay ku qancayso in beesha Isaaq ay u noqoto dad ay magaranaysaa danahooda ku fushadaan, iyagay u taallaa, waa wax aad looga xumaado in beesha Samaroon ay weydo xuquuqdii aasaasiga ahayd ay ku lahayd bulshada Soomaaliyeed, in ay u dulmanaato in ay u dulmanaato beel kale. Waa wax aad loola yaabo, waa wax aad loola yaabo oo qof walba ee la yaabkeeda ku noqotay. Waa wax aad loola yaabay. Naagtaasi macnaha naagahan iyaysan odhanin qabdii aysan sida loo qabtaba garanayn. Ku soo dhawo barnaamijka. Waa kaa qaaday. Dee dulmiga in laga hadlo, dulmiga waa waajib weeye. Waxaynu u joognaa waa inaynu dulmiga ka hadalnaa. Sidee u aragtaa adiga dulmiga ka jira Somaliland, beelaha sida beesha Samaroon oo aan haysan siyaasadda, hadday dhanka siyaasadda hadday noqoto, kuma laha wax siyaasad ah Somaliland, kuma laha, waa dad ku dulman dhinacii horumarka ama bulshada. Boorama iyo deegaanada ku dhowdhow biyo ma laha, caafimaad ma laha. Sidee u aragtaa taas? Ku soco su-aasha koowaad. Horta Samaroon dad sharaf la weyaane, dad maaragtay maaha makwada caaysa, dadka caqligoogiibada caaysa, waa dadkii sharafteeda sharaf umaan diidin anagu. Sharaf way leeyihiin, waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, laakiin dulmiga inay ku qancaan sheegeysa wax Soomaali oo dhan ay arkayso oo caddaan ah. Been miyaa taas? Horta na dhegeysaa tabaga yarayo Samaroon, dad Samaroon Siciid waa niman laandheera ayo oo Somaliland dira, iyaga calanka jamhuuriyadda Somaliland sameeyey, taariikh bay waddanka ku leeyihiin, si sharaf bay u degan yihiin, waa dad horumarka iyo nabadda jecel. Sida khaatubo maaha dad maaragtay geeljiriyaalo meelaha burcadnimo iyo maleeshiyaal la marmarayo, waa dad nolosha yaqaana oo waxay ku haystaan. Dee waddankoogii bay joogaan, waa madaxweyne ku xigeen, waa meel kasta dee waa dadka khaatuma, dad ma garanaysaa, dadka khaatuma inaad yar dee laguma ma garanaysaa, ma qaadan karaan waxa Samaroon qaadanayso. Dadkan khaatumaystayd waa dad laandheera, waa dad aan ma garanaysaa dulmiga yeelin. Beesha Samaroon iyadu haddii ay ku qanacday in ay sidaas ahaato oo ma garanaysaa dulmiga, macal xisbi waa loo diiday inay ku biiraan. Sidee u aragtaa? Midda kale, beesha Gabooyena maxaad iyada uga hadli weyday? Hal agaasima maadsin. Horta beenba sheegaysaa daalin Ilaahay ka furtay waa tahay Kaysaro. Sidee daalin ma garan? Maxaa wax cadi weeye, wax cadi weeye, wax xuquuq kale. Ma adigoo khaatumo u doodayo oo ciyaalka yar waalayo leh maleeshiyaad noqdo oo jabhadeey oo iska xoray, waxaan la xorinin wax alla yaala, waxaad xoreynaysa la garan maayo maalimla meelaha aad leedahay, hal la xoreeya deegaanada la xoreynayo, meelahay la xoreynaya oo qori baad la wareegaysaa meelahaasoo adiga iyo geeliba la idinkala garan laayo, caruur yar baad injir ku dusheere, waad meesha ku baadisheen. Waxaas Samaroon ma aha dad lagu soo halqabsado oo lagu meereysta maa. Samaroon waa dad nasaba, waa dad nolosha yaqaana, waa dad wax bartay Soomaaliland iyagaa leh. Isaaqa la sheegayay waxaan Samaroon baa argeysa maarata iyo meel walba dee ayaabaa kaga inagu siyaasa Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay, waxaynu ku qaybsanaa siyaasadda. Waxa weeye waa wax micnaha xaqiiqa. Maanta Samaroon saddexdi xisbi inay iska soo sharxaan waa loo diiday. Saddex xisbi baa ka jira Soomaaliwaa iska sharixi karaa, aynu isdhegaysanno. Waxa iska sharixi karaa waa Isaaq kaliya weeye, qof kale oo Soomaali ah
ama gabooyo ayaa nimirsan ma halka ku cadaynaysa waxna bilkiin ma jiraan ma jiraan wax iska sharci kara taas adiga mindaas ka qarnaysa mid kale dadka khaatuma state ee ma aha inaad irjab had dhulkooda joogan iyaga xaq u leh sida Soomaaliland xaq ugu leeyahay inay dhulkooda iyagu ay siyaasadooda u go'aamiyaan dadka khaatuma state-na iyaga xaq u leh inay yiraahdaan deegaanadan Puntland iyo Soomaaliland ma leh ee khaatuma leh ee iyadayna ka go'aysa horti dhageyso horta waxaan lagu leeyahay ee aad leedahay Samaroon ma is sharaxi kartay waxaan Samaroon saaxib 8 sano 7 sano ku dhawaad bay madaxweyne meesha ka soo hayd wiilana cod aqlabiyada lagu doortay oo ay hoggaaminayaan wadanka deemaga isaaqna de Ilaahay in baad calaf ugu daray oo mooyaane laakiin ma aha dastuurka Soomaaliya ma dhigay ma aha mid oo isaaq oo kaliya madaxweyne 8 sano oo cod lagu siiyay ma ahayna madaxweyne Ciigaal markii uu dhintay cod baa lagu siiyay dhageyso meesha ay nin dhintay ma garanayo taasina waxa la yiri taas ma noqonaysa qeyl meel laga dhintay nin fariistay ma noqonaysa horta anaa ku waday dhageyso maalintii maxamed xaaji Ibraahim Ciigaal Ilaahay uu naxariistay uu dhintay daahriyaal loo dhaariyay daahriyaal kadibna waxa la yiri waxaad dhamaystirtaa muddada ka dhiman marxuumka intii u dhinneyd dabeetana wuxuu yimay doorashada la galaya siiraaya la tirtamayey Faisal Cali Waraabe la tirtamayey dabeetana daahriyaalaha ku guuleystay oo annaga u codayno oo Soomaaliland dhanba u codaysay saynad ogsoonaato weeyaan marka daahriyaal cod buu ku soo baxay ma aheyn waxaas ma aheyn in yar baahayd ba intii u dhalka markii dambe cod buu ku soo baxay dabeetana sidaa siiraay u haystay oo kale uu soo haystay ma shma fahanta imma kana dastuurka ma hadda ma dhigayo inay isaaq oo kaliya madaxweyne noqdaan qof walba soo sharixi kara nin warsangeli baa soo sharixi kara qof kasta oo xisbi iyo nolol ay maadiye dibaartay wax dadka hantade waa la dooranayaa ma fahantay marka horan de ku saal ka soo dulmiina taas samaroon halkan inaga dhig beesha gabooye waa beel weyn oo Soomaaliland degta hal agaasima ma leh hal macal malaha ganacsada macal ganacsigii waa loo diiday inay furtaan oo ay ma garanaysaa horumar weyn gaadhaan caafimaadka iyo ma garanaysaa lacagta Soomaaliland qaybise ee caalamku siiyo lama siiyo beesha gabooye maxay ku dhacday taas anaa ka jahil saaray saaxiib waxa weeyaan beesha gabooye hadda wasiir ku xigeen baa horta way leeyeen dowladan cusub ee xukuumadan Muuse Bihi laakiin horta marka qof xukuumadda lagu darayo ma aha deen qof kaysar oo kale meelaha iska marayo baalashla ay la oranayo waxa noqota inaad raisul baarlamaan baad noqonaysaa amba martay agaasimad noqonaysaa amba wasiir dowlad noqonaysaa la iska ma oranayo ee qofku inuu siyaasadda ka soo dhex muuqdo xisbiga uu galo ilaa waxay waa xisbiga la iska dadka martay banaanka loogama yeedhiyo reer hebel baa tahay kale lama oranayo ma ogtahay qofkii inuu meel ka soo muuqdo weeyaan oo soo dhigto inaad indhaha iska tuurtid ma mayde may horta waa ku wadaa dhigaysinaad horta waa ku wadaa dhigaysinaad aflagaadaduna ma wanaagsana xaggay ka xisbigay galayaan waa kee saddexda xisbiba waxaa qaatay isaaq baa qaatay xisbiga kulmiye gudoomiyaheed waa isaaq xisbiga ucid waa isaaq xisbiga wadani waa isaaq xaggay galaan gabooyuhu ma samaday ka soo gelayaan haddii saddexda xisbi baa la xidhay horta saddexda xisbi baan kuu sheegay sida ku soo baxeen saddexdan xisbi aad leedahay waa isaaqda aad ku nuxnuxsanayso horta niyo cuqdad isaaq leedhaaba niyo idahay isku dhig isaaq meesha macnaha maaha cuqdad ma jirta meesha xaqiiqda qofkii markuu xaqiiqda hadlo in ma garanaysaa la yiraahdo cuqdad maaha waxa meesha yaalla qof walba waa arki karaa saddexda xisbi saddexda gudoomiye waa la garanayaa cid sida ku yimaadeen baa kuu sheegayaa xisbiyaa jira nidaam xisbiya fara badan baa jira oo qof kasta adigaaga ka saraya labadeenna wax yar isku subanana meelahan ka tageena xisbi iska samaysanana codkeenaas hadduu maartay laakiin waxaa loo ogol yahay saddex xisbi qaran oo keliya inay macnaha soo baxaan inta kale dhowe harayaan doorashooyinka sida maartay uu hal madaxweyne soo baxo kale marka waxaa jiray xisbiya badan baa jiray oo xaqsoor loo oran jiray oo loo oran jiray maartay asad loo oran jiray gabooye waxaan ku dhigay xisbi hayla aadin beesha gabooye Soomaaliland kuma laha hal macal agaasima kuma laha
horumarka bulshada dhan xaafada ay degaan xaafada ay hargeysa ka tagaan wadooyin malaha ee looma dhisin meel caafimaad oo daryeel caafimaad ah ma soo gaadha lacagta ay qaybsadaan beelaha Soomaaliland daga lama siiyo maxay tahay marka aad dulmiga aad adigu Soomaaliland ku taageeri sideed beesha ku xaqiraysid maxay tahay dhageysto beesha ma xaqirayaan oo beesha lafteeda u doodaya magarad beeshana Soomaaliya oo dhan way ku dulman tahay wax iska jira laakiin ma aha anagu waxa ma naqaan anagu ma naqaan takoorkii waxaas ee dadku lama kala yaqaan wallahi hargeysa ma cid ku haybsan mayso koormaysa yaa tahay ma fahantay dadka de qofkii isagu istakoorinaa adeer isaga istakoore laakiin anagu cidna ma takooro ee beesha gobayna maartay waa dad Soomaaliland dira qofkii siyaasadda ka soo dhex muuqday adeer xil ma waayo ma fikratay waxan siyaasadana in adeer xilkana waa siyaasad horta moogtay ee maaha qof wadada maray inaan la iska soo qabanayo ma garatay marka kun siyaasi balayn ku professor balayn hadii aysan arkin meel ay ka soo galaan xaqiiq ka soo galayaan siyaasadda waxa tiraadeen saddex xisbi baan leenahay saddexda xisbi baa laga soo galaa saddexda xisbi waa dhamaadanay xisbi kale ay soo baxayaan qabiil albaabka istaageen saddex nin oo isku qabiil hadii albaabki la istaajiyay xaqiiq ninka ninka samaroon xaqiiq ka soo galaya ama warsan gali ee wuxuu ka soo galaya saddexda xisbi oo kaliya ma aha sheekada san u faan saddexda xisbi ninaan bay ku soo baxeen macnaha xisbiyadii kale way ka soo codbateen habka xildhibaanada iyo marta ee lagu soo kala baxay ma garatay marka imaka sanoo ku boqol jeer kugu celinayaan qof walba uu soo sharixi karaya laakiin aakhirka xisbiyada maartay furaha badan leh saddex kaliya ka soo haraya u cidkan baa dhacaya kulmiyahan baa iska dhacaya haduu doono xisbiyo cusub baa soo baxaya ma garanaysa marka saasaa lagu yimaadaa meeshiin adeer ma aha waxaan isaaqsaaq iyo waxaan aad ka sheekaysaan adeer ma aha dadka xaruusan ba waxaa dadku program iyo ka u dhig qof kala niyo chaani siinaynaa barnaamijka waxaa kale weydiinaysaa Puntland baan weydiin lahayn de nin Puntland ma tihid sababta ay Puntland u fadhida meeshaas oo ay tiri caalamka intay soo oroday baqbaq tiri dagaal baan qaadaynaa waan soo ordaynaa haddana ay meesha iska cunto ku cunayso taas qof reer Puntland baa ka jawaabi kara intaa Puntland waxba odhan maayo Puntland waxba odhan maayo dad Soomaaliyeed oo walaal nahay mushaakil iyo dhibaato kama doonano laakiin adiga maleeshiyaadkan iyo khaatumadan iyo waxa ka shaqeynaysa waxay horta maleeshiyaad ma jirta khaatuma mal maleeshiyaad ba khaatuma waa dadkii dhulkan lahaa maleeshiyaad waxa la yidhaahdaa dad ma garanaysaa meel aysan lahayn doonaya laakiin dadkan waa sibaad yara dhaqan xuntay midnimo Soomaaliyeed baan doonanaa waad leedahay haddana isaaq baad haddana cusiriyanaysa isaaq maanu Soomaalida ka mid ahayn isaaq baad wax ku darsan kari weydeen ma jareer baad wax ku darsan saaye biyamaal iyo balaayo iyo waxaa la garanay iyo habar gidiro seed wax kugu darsan saa ku ah isaaqo walaalaha oo kula degan eed ka ordisaisaaq lama cunsuriyeen jareer iyo biyamaalna lama cunsuriyeen labaduba waa Soomaali soodan isaaqda ku haya dhulbaanta u dooday maanta dhan may Soomaali niyow Soomaaliya waa federaal weeye qabiil walba meeshiisu xukuntay haddii qabiil walba meeshiisa xukuntay maxaa dhulbahanta u diiday deegaanadiisa inuu isagu maamusho oo madaxdiisa iyo deegaanadiisa maamusho haddii Soomaali kale yaacday oo nin walba deegaankiisa tagay galmudug iyo waxa lagu sheegay hebel hebel tani waa qabiil weeye magaran de Soomaaliland qabiil ma hayna adeer adiga macnaha ceeb Soomaaliland waa qabiil ina adeer waa qabiil ma cid kale oo aan isaaq ahayn baa madax ka noqota bal noo sheeg ninka madax ka noqday yey madax ayaa hortaagay horta waxa ay hortaagay u sheeg cid kale oo aan isaaq ahayn oo ka noqotay Soomaaliland madax arwaal ka noqdeeno boqol jeer bay ka noqdeeno samaroon kan aad imaka aad meeshaas kaga soo qorotay xitaa maanu madaxweyne soo hayn taas u soo nin dhintay buu ahaa laakiin iyadoo Soomaaliland imise jirta hadda imise sano haa nin dhintay odhana cod baa lagu doortay baan ku nirin dadka ilaahay weydiiyo Soomaaliland imise sano jirta Soomaaliland waxay jirtaa 7 sano meelaha
qadaad weyn karaad meesha ku sharaxanaysay waxba kala ogeyna wallahi waa runtaada guulta ku haya inaad maaratay iyo innaga deen kala garo ma garatay daahir yaalo cod baa lagu doortay inaad er cod caqlibida oo sharaf lagu soo baxay siiraanyi ahaad arkaysid ayuu 8 cod kaga bidiyey ma garatay 8 cod ayuu kusoo baxay laakiin intii kalena marna adiga maxaa kuu diiday inaad tiraada niyo Soomaaliland cadaalad daraa ka jirta sidani kuma soconayso inaa sidaa u hadashid maxaa kuu diiday intaas soo istaagaysid oo aad ma garanaysaa indhaha soo fiiqanaysid haa arrimahaaga de waxyaabaha kugu soconayaad leedahay maxaa kuu diiday inaad Soomaaliland qabiil ku shagto aad tiraa khaatumana qabiil kama jiro waxaas waa dhaqan xumo ku dhisinada ee xaqiiqada unba laga wada hadlaa waxaa naga dhaaf saaxiib waa ku salaamayaa baashaal wanaagsan qof kale aan jaan siinayna yaan soo qabannaa barnaamijku waa gabagaba weeye barnaamijku qof walba hal sekend baan siinaynaa qofkii qaban waaye waa laga jirayaa qof kalaan u gudbinaynaa hello hello assalaamu calaykum calaykum assalaam kusoo dhawo war waa fiicanahay ninkii la yiraahdo kaasira blooran xaaladda ka waran bayro waa khayr weeye barnaamijka waad la socotay baan u malaynaya wanuu lama socon hadaan soo galay iga dabageye barnaamijka waxa weeye waxa uu ku saabsan yahay saddex su-aalood baa meesha yaalla. Su-aasha koowaad waxa weeye qabiilada ku dulman Soomaaliland sida Samaroon, Beesha Gabooye, Warsangeli oo iyagu aan ku qanacsanayn laakiin qayb ka mid a ay leeyihiin Soomaaliland baan nahay. Waxaa kale oo meesha yaalla oo ah Puntland waad ogeyd, laba bilood haddeer tuka raqbay cunto ku dul cunaysaa oo berigii horena iyadaa tiri dee cidina uma yeedhana iyadaa tiri waxba aan ma garanaysaa meesha waxba ma garatay mee telefishin walba waa soo istaageen ilaa iyo haddana waxba lagama hayo. Su-aasha kale aan ku weydiinaynaa waxa weeye xildhibaanada Khatuma State ee federaalka ku jira maxay uga hadlilaayihiin deegaanada mar walba dhib baa ka taagan, weli maynu arag xildhibaan dowladda federaalka ku jira oo ka hadlaya deegaanada Khatuma loo soo doortay cambuulo iyo muufo inay u cunaan miyay tageen Muqdisho? Taasi caqliga lagu xanta ee dhulbahanta miyaysan ahayn damiir darada inay wax iska cunaan mooyaane inay deegaanadooda u tashtaan caqli ay deegaanadooda ugu tashtaan malaha miya? Wanaa war baan ku siinayaa ninki la yiraahdo Qaydarow. Kolo dadku wuu kala aragti duwan yahay, sida aan farahaas u sinay baasan dadku isku caqliga ahayn ma garad siwaan. Dhibaatada ugu weyn dhulbahanta reerka la yiraahdo waa qoys siwanaagsan. Soomaaliya intaad aragtay waxa weeye qabiil qabiil waxa weeye maamula ma jiro ama haystaa si wanaagsan. Deanu waxaan dhihi lahaa intaynu Facebookyada calaacalka ka dayno aynu haddaynu wax qabsanayno dee waynu isnaqaanaaye dee dalka xoraysano ama iska dayno hadal badan.
تاحل دبان نظر تاحل دبان نظر دقفك على علي سجيوت الله وتعن وما بأرك وأنا أركي نادد بدن وهذا لا تلع سن كتجان لكن ستنحل دبان نظر كهذا دبان نظر أنه وأذ بنو عم برينا يا سوبتو أيتهاي واحد لا دور تعد صور دور تي دي واحد كدورنا سوى قبيل هذا القويس كان كنا تبع قبيل واحد كينا يعني نيكا واحد كيني وضيبا كيني هم هم لا ما قرأت سوون أحسن وغير واحد هو كاري وما كاري ده دمر البحر تي وهو كاري هذا البريز كعبرت هذا لو وش قاعد يسألني أنا واحد يجا يكين ما قرأت هاي حلد بان نذا كلا فدرال ككشرة نوال بوادرك تي وكه الله ديجان كيسة إم بدن بعد كاركتا تلفيشن نذا يجوا هلا يا كون ما هايستا ما هاي كقد وين كون كويس سعى السليم معناها رنتا درادي وهو يري معناها ديان معناها دمتا دمتا مقران سان ديغان كان كسو تشيدو لو هورمرينه دي دافي انيغا معناها وحن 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 او مقع ولهي معناها ان ما ان مقعاسيتو ديغان كان كسو تشيدو دي وحو لو قبل مايو او كره ما غرات سو ناكس وحو ويي نيو ادي دولته دمبه دسميسه سوماليا odayaashan halaga qabto wadanka oo hal yiraahdo anaga maxa afar nin oo wax qaban kara allah ka dhige ama laba nin oo wax tar leh hal geysto meesha tan kala usoo su'aasha kale usoo gudub ah dadka ku dulman Soomaaliland beelaha ku dulman maxaad ugu baaqaysaa in ay isaga baxaan miya in ay ku soo biiraan beeraha ku dulman Soomaaliland awl boo ku dulmanaayeen ma garatay darwish salaama waa ka qadisa warka u dhe cida hadal rabay in la dulmiyana ama la gumaysan waa adiga kowka caawa barnaamij dulmiga dulmiga niyahow dulbahante waa dad laan dheera oo aan wax iska celinaya laakiin dhibta jirta waxay tahay dad ma garanaysa dadka adigu niyad jabka niyahow ka daasid nin laan dheera oo hadal niyahow dema yaraadir maxaan u hadlaa eeg runtu waxay tahay sidi nin darwish oo hadal niyahow qeydir yaraadir runtu waxay tahay ma taqaana waxa weeye hadaan anigu hadeer anigu raayiga aan qabto ah macnaha Soomaaliland iyo Puntland midna ma tabacsaniye wax deegaankayga la yiraahdo inuu madax banaanadaana ka jacel ma garatay adigu taama doonaysid miya diyaara ka jacel ba kuuri tii haddaba haddii jacayshay sidaa u hadal oo dadka kalena gaarsi oo u sheeg inaad deegaankaaga adigu leedahay ninnaadan u daba fadhiisaneen deenina ma daba fadhiya calaashan adigu waxaad leedahay Soomaaliland cid ku dulman cid baahante hadii Soomaaliland hadri ay dulbahay Soomaaliland kuma bacriyo adigu xaggaad u geeyneysaa Soomaaliland waxaanu ka hadlaynay samaroon bay ahayd xaggee dulbahante u leedahay Soomaaliland war kaysar oo kaysar oo local mood baan koornaya faraada faraada dulbahaanta ingiriis iyo ruush iyo america oo isku soo gumaystay oo afrika qaybsaday buu diiday inay gumaystaan waxa weeye intu ka soo horjeeday neew hadda sidii ninka adiga sidii darwish u hadlay ninka hore nin jilicsan buu haabe saaxib gacal iyo ingiriis iyo ruush baan ka diinay inay gumaystaan oo waxa weeye aanu geeska afrika waxa weeye aanu noqonay jamhuuriyadii ugu horeysay adduunka all of the world hadii historiga aad dib ugu noqoto waxaad helaysaa taariikhda daraawishta waa jamhuuriyadii ugu horeysay ee diyaarado lagu la dagaalamay sidii dawlad quwad loo la dagaalamay ahayd jabhad ma ahayn dad xaq u diriray ahayn oo Soomaali xoreeyay oo dhulkooda xoreysanaya Soomaaliya qabiilka kaliya aan la gumaysan Afrika oo dhan waa dhulbahanta magarad dawladda qoysayahay ma ahayn oo caalamka magaranaysaa caalamka qoysayahay waxay ahayd jamhuuriyad xaqdi rabay hay'ad doonaysa xurriyad inay hesho oo wadanu halgamaysa sida darteed jamhuuriyadde waa la garan karaa moogtahay ama dhaqdhaqaaq gobnimadoon ah inuu yahay wax aan magaranaysay power saas lahayn sidaas ay tahay waxay ka muuqatay adduunka oo dhan all of the world adduunka world key iska ku jirtaa waxa weeyay waa ururka kaliya ee diyaarado lagu la dagaalamay iyo hubka noocyada waaweyn ee dawladaha wadaha adduunka lagu dagaalamo walaal madaxweyne qaydaru waa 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 si wanaagsan yahay dad kalaan chaani siinayna ninkaana miyow sidii nin darwish oo hadal dhe ninkaas waa yara cabsanaya ma garanay gabadh iyo wuxuu la sheekaysto dadkan darwish waa dad taariikh darwish ma wax lagu gorgortami karo
waxa uu ka fatabi karo ma saaxib gacale dadkan shalay dhashay waxa weey hada soo baraarugay ma aha hada doonaya taariikh inay samaystaan maanta iyo bariya taariikhdu waxa weey waa wax qoran oo aduunka oo dhalay ogyahay waxa weey de ka wanaagsan wax la toydo iyo tol iyo reer reer iyo ka wanaagsan nin waliba wixii uu qabtay iyo war Soomaali adiga xoreeyay Soomaali maxay tahay niyo Soomaali qaarna wabiga lagaga tilaabay dadkan koonfurta degan wabiga lagaga tilaabi jiray niyo haw adiga xoreeyay oo ma garanaysa xoreeyay dadkan waqooyiga deganna de waaba warkooda bada gaaladay qaadi jireen adiga xoreeyay marka waxaan la Soomaali la isku qabsan kara wa ma aan dhul bahanti Soomaali xoreeyay qof ay shaki kaga jirta ma laha ee dadka waqooyiga degan waa dadkii gumaystaha u ahaa magaranaysa ay horgalayaasha imisa daraawish meel waxa weeyaga basaasiin bay ahaayeen Soomaali meel ay joogto taaka ay joogto Soomaali iska daaya Afrika xoreysay Suudaan iyo South Africa iyo daraawishta xoreysay Kenya gudeeda daraawishta dadka xoreeyay ahaayeen marka miyahow dadkani taariikhda dib ha u bartaan oo iskuulada ha tagaan ma garanaysaa daraawishta wax dadku had dheer iska arkeen sheekadan warwareegan yaryar iyo laakiin taas aduunka Soomaaliya wuxuu taariikh ka hayaa aduunka Soomaaliya taariikh uu ka hayaa waa taariikhda daraawishta bas taariikh kale lagama hayo Soomaaliya bal history qof kale history kulli ha sheego inno history ba Cabdi Qaydiid ba dagaalamay Gaalkacyo ku dagaalamay taariikh ma noqonayso yeesna ba siyaad ba la dagaalantay waxaasi taariikh ma aha waa taariikh Soomaaliya lagu duminayay marka taariikh waa daraawishta taariikhda saxda waa in salaamayna qof kale aan chaanis siinayn qofka ugu dambeeya qofka ugu dambeeya aan soo qabanayna yaan ka dhignaa qofka ugu dambeeya aan soo qabanayno yaan ka dhignaa ninkaas qofkii ugu dambeeyay aan siinayno chaaniskiisa bal wuxuu ku hadlaan eegi doonaa qofkii hore u bayaano waa ka jireyna halo ha gudoomiye kaysar wax salaam aabta waan ka qaaday laakiin wajigaaga maxaa soo saari weeyday meesha soo dhiga soo saaray mid aan arkayn profilkayga halkaan aan arkay ma hadda fiidiyo waxaan oo inaad isqarisid maaha kaba gudub barnaamijka ku socdo ha barnaamijka hadaan ka hadalno waxaan ka hadlaynaa taariikhda Soomaaliya iyo barnaamijka ciwaanka ku soo qortay bilaan maxay uga baqatay Soomaaliland maxaad ku soo qorto kale khaatuma maxay xildhibaanadeedu uga hadli waayeen barnaamijka noocaas ku soo qortay Soomaaliya yes bilaan wallahi dowr rag Soomaaliyeed oo dagaal ma rabaan kulli man dagaal rabo ma aha waan man waqti badan waayay arag wax ka dagaalada ku waayay arag wax ka kalkacay ka socota buuraha kalkacay ka socota bariyo dhabe ka socota marka dagaal kale iyo furan kale inay isku furaan maanta uma banaana marka aniga saas ila tahay fikirkayga haatri ku soo celi hadda niyo waxaan ku furi bulan ilbaxnimo way aragay kale xagga dagaalada ma garatay marka waxa weeyaan dagaalo badan ba ka dhacay magaalada kaayo ilbaxnimo iyo faan iyo taasi uma joognee hadda maxay kan ma garanaysaa uga cabsanaysaa laba xabo oo buurta galgala ku jira laba qof oo injo lagu qaato taasi dagaal ma aha ta hadda maxay kaleedahay hadda boo amaan basiinina way imika boo amaan maal yuucada hayimada adigoo ayaa taanu kuree bulana hooyada siilkeedii si boo ama ma hooyada baale boo ama ma siilkeedaa yar waa qaatumin state baale hadalada soo kala anaga nolay maaniyo daanyar ku dhaay
السلام عليكم. وعليكم السلام. أبان خو السلام يا وحنو ملاينا يا وحنا قال لي قبيلة كتل من سمال سوسما. yes. أني وحنا كويدي وحنا صغرت السمرون يورسنجيل ربان تمع الغرير. adeeru kuma jiraan dulbahaanta ma dad dulman oo dunidan ku dulman maaha waa dad laan dheera weeye marka kuma jiraan qabiilada yar yar ee dulman bay ka hadlin ma iyagana ilaahay dulmiga ka saaro marka waxa weeyaan uu weyna maqlay ama malmalaynaya dadkuna waxa weeyaan adeer ma dulman jiraan ka soconiyo waa niman daraawisha barnaamijka niyo yaan laga bixin barnaamijku wuxuu ku socdaa qofku marka uu barnaamij ka hadlay soo galo weyn barnaamij ka hadlay waxa weeye intaas waxa iga ahayd in yara dareensiin oo ku yara dareensiinay barnaamijkeygan gudagelayaa anigu ma arko in cid ku dulman Soomaaliland ay jirto haddii wax la kala tabanayo oo xilalka la kala badsado oo waxyaabo kale ay jiraan Soomaaliland tuunay samicna xaq ahaynba waxa ku tusaysa qof walba oo reer Soomaaliland oo live soo gala marka uu qof la hadlayo wajigiisu soo qariyaa marka Soomaaliland tuba Soomaaha wax laga qararayo oo la qarinayo wuxuu haday xaq tahay ma wajiga la soo dhigo laga hadlo marka Arsenal nimankan madaxa duuban oo kale marka laga hadlayo dadku way is qariyaan oo way soo luuqay soo galaan waa waxa uu kulifay samataqaana ariyaa waxaad ugu kalifaysaa walyaare camarka waa ka xisooda ee yidhaahday waxa weeye nabad iyo noloshii nabar iyo naxdinta u bedelay anagu bilaacay hadda ma garad ya soo si wacan imaqli maysi waxa weeyaan arrintan aad sheegayso cid dulmani ma jirto nin waliba xaqiisii buu haystaa Soomaaliland markaynu wada ahayn 1906-kii may su'aalaha si cilmiyeysan ugu jawaab su'aalahan ku weydiinaynaa si cilmiyeysan uga jawaab su'aasha koobaad waxa weeye samaroon Soomaaliland bay ka mid tahay awdal bay degtaa iyo dhul kale oo ka shisheeya ilaa Saylac wadooyin ma laha Saylac marka la hadayo awdal caafimaad ma laha sida magaalooyinka kale ee Hargeysa iyo Burco xarumo caafimaad lagama dhisin meelaha bulshada waxbarashadu iskuulladu aad ma dhisna oo waxaa ka hadlay maalin dhaweyd professor Samatar baa ka hadlay oo lahaa dadkaasi aad bay u dulman yihiin taas maxaad uga jawaabaysaa adiga horta walaal cabashadu meel walba way ka jirtaa waxaana ku tusayaa waxa tiri wadooyin lama dhisin shalay waxaa xariga laga jaray wadada dilay isku xidhaa boorme magamaasa waa ay wax qabadkii xukuumadii meesha ka tagtay ay uga tagtay dhanka caafimaadka Soomaaliland oo dhan ba caafimaadka ka cabanaysa meesha doonta bay joog marka anigu kama hadlayo baahiyaha aasaasiga ah lama kala badsado meesha doonta baan noqoto gobolkanina waa gobolka ugu horumarsan marka dhinaca aan noqoto waayo iyaga dhakhaatiirtii bal leh iyaga soo saara jaamacaddii caafimaadka dadka nooga soo baxayna dawayeeba ay ka yimaadeen marka kuwa oran maayo caafimaad la'aan baa haysa xagga wadooyinka dadka hadlaysaan waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye arday adiga waxa isaga ka khaldan arday jaamacad ka soo baxay iyo waxa isaga ka khaldan qalabaynta caafimaadka iyo bulshadu waxay uga baahantahay ardaygan isaga cilmigii bartay waa qof shakhsi hadii aan la siin wixii uu ku shaqeyn lahaa iyo qalabkii uu ku shaqeyn lahaa gurigii iyo meeshii uu ku shaqeyn lahaa hadduusan helin dee cilmigu meel buu iska taagan yahay qofku dadkani Hargeysa hadda waa aad baa loo dhisay Burco kale aad lacagta Soomaaliland caalamku ugu deeqdaa waa lacag badan ma gaadho Saylac ma gaadho Boorama wax yar baa ka gaadho aan naf lahayn xarumo caafimaad oo badan ma laha taas sidee uga jawaabaysaa ilaan isbarbardhig baa lagu sameeyaa lacagta ku baxda Boorama iyo Saylac dee kuma baxdo lacag yar baa ku baxda anigu waxaan ku tusayaa waa wax proof mana oo cad baan ku tusayaa maaha sheekadaydu waxaasaa sidaa u dhacay waxaa jira sanduuq leedo sanduuqa horumarinta Soomaaliland oo ay qaaraan bixiyayaasha Soomaaliland saaxiibada la ay bahalayaan gobollada labada gobol ee ugu badan looguna horreysiiyey waa Hargeysa iyo Boorame
برعو يسناك يصول سنة كم هو قريبة هذا ما قرته ما أنا جا كعبان ويني سناك نيو سناك يصول وحبك ملا سناك يصول وحبك ملا ها صندوق عسي محا دتك ضيع عن مقرنا يسا أنت لقيلنا يو لوجا قبنا واي وح لوجو قبنا واي محا وح لوجا قبنا واي ودوين كسكو حلا سيلا يو اللي ده هذا مش اللي ده بورم محا وح لوجا قبنا واي ديجنا ده هو سيما دو أردن بورم هذه صندوق عالسيتي دوبل لانو دم با وحيو بانتا هذا هو يفهم لازعانو داد كسو جيدا وحيو بانتا وغلاف ودوين فرابادان دل قردان اسمو دا حيستو مانتا ما عردن كارنا محامير هبلاي ودلو قبستيو اي ميل كليا لكن ويل دالي بان عرقايو ودادي دلاي بورمي سكوحر لسي حاريقا لغا چراي تي امك بورمي يو چبوتي سكوحر لغا دو باكات سيغيسي الالو يعطي لا چبوتي باي مكال ودا تي دوق عدبا لسمي waxaas oo dhani waa gobolka oo dalan kaaga sheekeynaya laakiin adigu ma taqaanida waxa aad u maleeyneysaa malaha inta aad cabashada meelaha ku aragtay oday ayaa isleedahay in yaraha dadka xasuusi marka reer booreme ma xasuusi ma ama inta aad u ka darsanaysaa mid kale sol niyow sol iyo snaag iyo cayn waligood ma baryin ma garanaysaa dad cadaan ma baryin lacagna kama baryin sanduuqna ma hoos dhigan nin cadaan ah ama dowlad cadaan ah een wadadki daraawishta ah xabad baab ka dhaxaysa wadadkaas iyo magaranaysa een sida Soomaaliland sanduuqyada hoos dhiganayso een beesha caalamka dadka khaatumay state sanduuqya ma hoos dhigan een wadooyinkoodan iyaga dhisan doona taas cid kale oo ay ka sugeeyaan ma jirto een tan kale aan u soo gudbayna su'aasha kale een su'aasha kale waxa weeye Puntland een in badan bay qeylinaysay een sidee adiga u aragtaa in aysan magar tukara iska fadhiisatay iyadoo oo een tiri waxaanu qaadayna weer oo inta television ka dhisi raayigaaga een niyo horta Puntland markii horeba aan waxaanu arkay inay weerarkay laad waxaanu qaadaynaa wax daraha oo wax de meel ugu saleysan oo meel magaraysaa jehe uu ku socdaa leh aanu ahayn ee markii horeba ay waxaan jirin ku doodayeen لكن ما انت هدي فهمين هذا الكي عبد الرحمن فرولي قالي هذا الكي عبد الرحمن فرولي هذا قالي ايها وروح هرقي سلقا قحبايا وحلقا حيا بورم اي باشي محايا هاي قروي هذا دو ساقي حيننا دي هدي هذا الكي قاتم عبد الرحمن فرولي قبر ديستا مالو اوران كرا عبد الرحمن فرولي قبر ديسو مسلحان يينا يسان كعر قبر دير اللي سي غير هرقيسا in aysan ka qarin bu maslaxay dan kale kama lahayn isagu deeni uu nool waa gabadh waa qabaayo waxa weeye in waliba tiisay maslaxada waxa malaad khasaare faa'iido ma faa'iido ma weeye malaad khasaare kuma jiro marka kuwa kale miyana gabadh qabin la wasaale ma dad dan dawladeed iyo dan gabadh aad qabtid isku ma xirmi karaan waxaan bulsha dooratay inaad adiga marka bulsha ku doorato ma gabadhaada iyo bulshada ku dooratay inta leeg iyo gabadha dantaada teeb ma wax is qabanaya hada gabadha laftigeedu waa marwadi iyo bulshada ku dooratay hadayn ayadu koorkeenin waxba kama dhimaateen meesha marka hadii ay u sheegtayna waa fariid eeg hadii ay u sheegtayna waa fariid idee hadii kale oo ay shirinne iyo odayga baa ka sameeyay danta meesha taalo arkay awood laanta iyo waxa meesha ka soo socda marka waxba adigu halkaa ka sii baarin hadii aad leedahay inaan tiba u sheegtay inaan waa walbinaad waxa la kala saaraa caalamkan nin walba gabadh waa qaba wadamo kala duwan baaba laga guursadaa Soomaalidu iyadaaba isguursata haddana marku madaxweyne hadii uu wadan kale gabadh ka guursado adeerdee danta wadanka iyo dastuurka uu yaalo raacayaa ee dastuurka iyo gabadhu is wax isku xidhan ma taasi adiga qaba oo meel bay ku taala iyadaana sidana walba kugu soo raacday laakiin dastuurka Puntland u yaala de kuma qorna in la yiraahdo gabadh baa laga guursaday Soomaaliland arrimaha siyaasadda wax dees qabanaya anigu caalamka meel ay wax iska jirto ma arag maxaa ku soo gabagabeynaysaa barnaamijka waxa weeyaan hal qodob baan doonayaa oo qiyaan kuugu daro qodobkaasi waxa weeye waa arintaas Puntland iyo Soomaaliland markii hore waxba isku mihiinin wax allaale iyo wax ka dhaxeeyay isku hayeen
مجرته قل لأن ما أنت ويفين تين أنا ماشان الله سبحانه يا أنا اللهين ما أنت وديك أركي يبوع عمين عيدا ما ديها يقول لنا إسكعت تجين أو كوي سمر لنا إسكعت لين أضطك جادين ويلكم سرد وين مركها وحوي يا سمر لنا درج ما إسكوب سطاي من بري إباق البيت مدعويني على خليف وحوي أذوان أمبليين إننا إيمك مريكم بخوضة أو قال عروس إن وحوي أو قال كاسمر لنا يقول يا خاتمة بقى أنا خاتمة كريم معي إس سي وديك ورنشري خاتمة يا سمر لنا بدي بوليستان والله ماذا بقول شيء دوي كإلهي بوليستان وأيده تفهمه أو ما قرنا ساي وحي أيده والله ماي وقعدات عدات بخاتمة غير سنتها هاي خاتمة هدي عد غير سنتها هاي خاتمة هدي خاتمة تاي سمر لنا سمر لنا تاي و عد غير سنتها هاي وامش هذا علي خليف نوانين وريري ودقه علي خليف ورطة مسكا عديسو مفرده سيدا ديداد كوين تبادان شاگان نوانين وينو إن بادان كسور تيري سياسة دا أو كو وريري تاسي هالكا ينقا ديك قف كلان تاني سيرينا وابو سلامينا أيه أيه آدو سلام midda kale ee reer Soomaaliland adiga wajigaaga waad keentaa marmarka qaar marmarna waad isqarisaa ee su'aashaas baan doonayaa cidiga jawaabta maarag maxay tahay sababta ay wajigooda u qariyaan marka ay leef ka hadlayaan anigu wali ma arag qof wajigiisa qarinayo reer Soomaaliland marka bal weydii ka soo qabsaday weydii waxa laga yaabaa in qaar nagu dhex dhumanayo bihiin ya wa salaamina yaan soo qabannaa yaan soo qabannaa waa iska soo gabagabeynaynaa yaan soo qabannaa السلام عليكم وعليكم السلام وبس حالتك ورا ماذا هردي ما ينيو من هردي من سوجي هذني هو تضواتن كأكل دقنة يا من هردي ينيو من سوجي تضواتن كأكل دقنة برمش كي قد وقي وانا وسكس على سكين صدعي تضوات مكان مسؤولي كأكل ترتاح ما يدعوا دعوا دعوا سولي حلقة حاجة دونا محمد دم يستر وا ونيونن دعوا عاد هاي حنوم سنة إلى هاي وكعافي وقف كنا سوق بنينا أذين إلى هكون حارستني وأمين ده أنا أمين ما داي دعوا nan xanuunsan oo dhaawac asaan u galeena assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam Alan Kagi baad wadataa kulay dad badan baaba la dhunto wajigooda qarsada adigu waad ba ku faanaysaa ku soo dhawow barnaamijka horey hadii aad la socodno waa kugu soo celinayna hadii aad la socotayna waa ku soco dadka bila kalsoonida aba calankooda iyo karaamadooda iyo sumcadooda iyo dhuuxooda iyo midabkooda qarayo leerka baqtiista laakiin laan dheeru bannaanku soo dhiga waa si wanaagsan oo qofka markaad wajigiina isarkaysaan waa wada xaajaysan kartaa
haddaad doontidaad kala fikir duwanaataan, laakiin laba qof oo wejigooda isku badheeray baa tiin. Laakiin dadka luuqa ka soo hadla ee caytama ama isqarinaya ee intaa guuxaya ciday doonaan ha ahaadaan waa khalad weeye. Qofku marka uu life soo fadhiisanayo waa inuu wejigiisa keenaa oo waxa uu ka hadlay uu naftiisa wayna aaminsan tahay. boqol kun oo qof hadday fardiyaan inaan gabbado in lagama yaabo baan kuri libax libax waxa la yidhi shaarubihiisa duqsigu uma dhowaado ma ogta. kusoo dhawo barnaamij iga dabagi anu barnaamij aan ku darsanayo barnaamij iga dabagi horta barnaamijku waxa weeye waxaanu ka hadlaynay dad badan baa Soomaaliland ku dulman qabiilo badan sida Samaroon waxaa kaloo ku dulman beesha Gabooye oo aan hal agaasima lahayn Warsangeli oo kale oo iyaguna dulman oo aan wasiiro badan lahayn. dadka bal waxaad u sharaxdaa sidee beesha Isaaq ay ku yeelatay 16 wasiir iyo 12 agaasime iyo madaxweyne wixii aad shalay ka diiday miyaysan ahayn dowladdii Soomaaliya taas? Horta niyo waxa weeyaan bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ma dhibaanka haddaan ka hadlo shanta Soomaaliyeed meel ay degan yihiin oo ayna ku dhibanayn horta ma jirto. Ay shanti Soomaaliyeed meelaha kale meel kasta oo Soomaali digta dhib baa ka haysta. Puntland shalay shan nin oo walaalo aba oo milkaawi ka mid ahaba lagu xukumay ogeyd cadaalad darada Puntland ka dhacay adduunka meel ka dhacay ma jirto. Waa tii Sheekh Milkaawi iyo walaaladii oo wax ay sameeyeen jirno shan qof ah oo maxkamad loogu yeedhno la xukumin oo garsoor u yeedhin oo aan dacwadi dhageysan lagu xukumay. Soo waxa garatay ma Puntland dadkii ma garanaysaa qabiiladii kale ee wax la qaybsaday bayba ma garanaysaa ku dulman sida Dashiishe iyo qabiilo badan baa ku dulman oo ma garanaysaa nimanka Gabooyena warkooda badaa Soomaaliland iyaga Soomaaliland anigu waxaan kuuleeyaa waa lagu dulmayaa. waxaa tiraahdaan dimuqraadiyad baa nahay nabad baa ka jirta. haddii intaas oo dhan dimuqraadiyad iyo nabaddi ka jirto meelaha kale aad sheegaysid nabadba maba ahabe maxay xaq ugu heli waayeen? Horta Soomaaliland cadaalada ka jirtaa shanta Soomaaliyeed horta meel ay ka jirtaa ma jirto. marka Ilaahay laga boqonayo runta la sheegayo dee aan si kale loo hadlin ma garan saa Kaysaro cadaaladu tootan adiga maa tiraahid cadaaladi kama jirtaa. haddaan cadaalad doonaynaa waayo beesha Gabooye hal agaasima macal kuma laha. cadaaladu markaa xaggee ka imaanaysaa? cadaaladu haddii beesha Gabooye iyadu wax soo doonan weydo iman weydo miiska garac weydo cadkeeda ridin weydo waxaa la yidhi nimaan hallan hooyadii qadisa baa la yidhi. Soomaalidu adduunyada waxaa la yidhi hooyada aroorti markii la xoodo dubisa afarta hareeraha ka fadhiya ka aadka u qayliya daawaha hareeraha ka garaca qeeyo bitra wa iman la inaga aamusiyo baxsiisa ma gartay nimaan hallam hooyadii qadisa baan la yima gartay nimanka ayaga Islaam daawo fadhida iyo siyaasadda la iskuma matali karo. waa tusaale may waxa weeyaan war ninkii beeshani in loo yeedho Soomaaha waayo xaq bay u leeyihiin in wasiir hal wasiir macal haddii la siinayo sharaf bay tahay in loogaba badiyaan anugu jeclaa oo madaxweyne ay ka noqdaan ama madaxweyne ku-xigeen ay ka noqdaan. dadkani waxay meesha ku joogaan waa beele weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyaga Soomaaliland intaasoo intaasoo milyan weeye Hargeysa dhowr xaafadood bay leeyihiin Burca sidoo kale. sidee haddii cadaalada jirta sidee u waayeen hal wasiir ama hal agaasime sidee u waayeen ummadda intaa leeg? war roobka Ilaahay iyo dadka ma wada gaadhay baan kuulay dhageysan aan qaali qorshaha aan u socday hadalka iga leexinina nimanka iyaga aq dhaliil baa jirto waa la saxay haddii jirto. laakiin waxaan kuu sheegayaa shanta Soomaaliyeedba nimankaasi way ku dhiban yihiin oo waxba kuma haystaan. Soomaaliland oo keliya maaha Soomaaliland hadday dheeli jirto waa la saxayo ceeb ma laho waxba lama siinino waa runtaa way jirtaa ma garatay? si wanaagsan adigu inaad Soomaalilander tahay oo nin Soomaalilander tahay oo ma aaminsid mise ma aaminsid? aniga
Yes. anigu nin darwiishaan ahay oo ma garanaysaa shantii Soomaali doonaya, adiguna waxaa tahay nin doonaya qabiilkiisa un inuu horumar gaaro oo ay dowlad noqdaan. aniguna waxaan kaaga duwanahay, waxaan leeyahay shantii Soomaaliyeed aan isu keenno, shantii Soomaaliyeed xaqeeda hadhegeyso. Darwiish, darwiish haddaad tahay ana nin mujaahido salamaan ahayo raggii Soomaali oo dhan xoreeye, waxaan ku Addis Ababa maalinta ku gaaray aniga haye faanna dhegeysanayo. Hayd daraawiishta iyo SNM waxay ka kula duwan tahay, anigu waan kuu sharaxayaa balaadna dadka u sharax. Daraawiishtu waa niman la dagaalamay gumaystii waddanka kusoo duulay. Markii Soomaalida ay tiri gumaysti baan qaadanaynaa, madaxa hoos u rogteen. Horta midaan ku sheego, Soomaaliya lama gumaysan karo, yeelina mayno. Ingiriis iyo Talyaani ba la dagaalamay, SNM yeel la dagaalamay, Soomaali Soomaa. Horta midaan ku sheego, codka inoo qaybi shan daqiiqa leedahay, shan baan leeyahay, iga dhexgeli marka shantayda wata inaad qaali. Waayahay daadiga haddeer iga soo dhexgalay. Dhammayso waaye, dhammayso shan daqiiqa haysta imika. Waxaan ku yidhi daraawiishtu markii Soomaali lasoo galay, ninka caddaanka yidhi madaxaan idinkaga istaagayaa, waan idin xukumayaa. Dadka keliya waxay ahaayeen yidhi ma dhacaysaa deer, annaga dad sharaf le baa nahay, Soomaali baa nala yidhaahdaa. Daraawiishtu duulaan bay kala hortagtay Ingiriiskii iyo Talyaanigii, siday ula dagaalamaysay waa tii ay waddankii kaga saareen. Maanta Soomaalinimadan iyo Muslimnimadan aad ku faanaysid, haddii aan daraawiishtu dagaalamin, dee waad garanaysaa Soomaali badhna Muslim bay ahaan lahayd, badhna gaalo. Dee dhaqankan Soomaalida ee lagu faanayana ma jireen. Dadka u dagaalamay waxaasoo karaamaha soo celiyey waa daraawiish weeye. Dadkaas in loo mahad celiyo Soomaa, sidee taariikhdaas midda kale taariikhda caalamka ka jirta ee lagu aqoonsayay, waddan walba taariikh baa loo aqoonsayay, waa daraawiishta un. Taariikh kale ma leh, nin baa geel raaci jiray iyo dee taariikh ma noqonaysa. Marka lagu yidhaahdo taariikh maxaad leedihiin, adeer gumaysigii baanu diidnay iyo waddankayaga in kibir lala su-aado. Waa taa weeye, bugaagta caalamka yaallo oo dhan ama jaamacad walbaa tagtid, waa daraawiishta, wax kale kasoo heli maysid. SNM aan kuu soo noqdo shantaydii daqiiqa ma dhammaan. SNM waxay ahaayeen iyo SSDF jabhadihii dagaalamayey bay ahaayeen, lalama agdhigi karo. Daraawiish waxay la dagaalamayeenna waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed ama dee khalad markaa ha jiro, dowladdiina khalad way lahayd qayb ka mid a, jabhadahana khalad bay balahaayeen, waa kuwii dowladda burburiyey oo maanta shanta Soomaaliyeed halkaa dhigay. Soomaalinimadii ku ciyaaray burburka u horseeday ku soco adiga taada. Aan kuu sheego inaad horta nimankan daraawiishta horta annagaa dhalnay oo niman islaan arabaa dhashay oo doobire la yidhaahdo, oo horta darwiishnimadan iyo laandheernimada ashigiis horta anaa ku dhalay oo inankaygii baa tahay, horta nin meel iga jira matiid, horta taa aqoonsano se waxay gaartay maa. Darwiishnimadana waynu wada lahayno, Ingiriiska waynu la wada dagaalanayo, Ingiriiska waynu wada erinay, keliya horta maad eriyin. Anna waxaan ahaa nin SNM mujaahida, adna nin darwiisha, laba nin oo Ingiriiska la wada dagaalamay oo calanka mar wada qaatay, oo lixdankii mar Ingiriiska calanka ka wada qaatay ayaynu ahayn, oo Soomaaliland wada deganaa, oo dhul wada leh, oo wax wada leh, se waxay gaartay ma. Rag badana waxaa jira adilaay badankay leeyahay, lixle uu ahaa Muuse Biixigan, Maxamed Kaahin, Axmed Maxamuud, Maxamuud Siiraanyo, maxaan ku dhaha adilaay badankay leeyahay, kuma soo tirin karo raggii waddankan u halgamayay calanka 1960 calankan Muqdisho ka taagan, Soomaaliland ka taagay, raggii u faraha badnaa Soomaaliland darbaahayn, daraawiishtuna qayb ka mida waa lahayd kuma diidani. Laakiin nin islaan araba horta idan dhashay oo dee xaggan aad ka keenteen xiniyaha iyo ragannimada, dee waa anta abtinimada iyo magaraysa saantan dowbiro, dee wax horta naga maqan maaha, waa idii ogolnay. Dhulkun waa dhul Soomaaliland, 1960 baan darwiish ahaana ma shaqaynaysa maanta wax la maraya, 2018 dhulkii haddii ilaahay bidankii le Soomaalilandna way naga ku wada raaxaysanay, wada degan, iyo cadiina way naga gaadhnay, fuqaraq way naga soo qabanay, meel walba way naga nadiifinay, se waxaad garatay ma. Darwiishnimada aad sheegaysaa waa tan anigu ku siiyey oo biladii anigu aan kugu taxay weeyaane, wax kale maaha, si kale ha u qaadani. Marka waxaa ku leeyahay Puntland arrinka Puntland kuu galo. Okay, gal
بوتلان وحويان وحي أوغاتي بوتلان حقيق دي نبت حيد أي أوغاتي ان مركا نين ان هدي لها بيدن كي اللي هي إسا قولان ديراء أو تغريب دي إيا نين درويشي مركا إسا وجهت سدين فضل كودة في الصومالية أي قلان إني سفرت هاي كرنو قروو الساعة على لغو خباني إلهين ووغي يغنو ووغي صباحا كارتما نمانك عيدن كودة سوايات اللغو سوى ولاقة يو بوتلان روديد اللغو سوى دحضو دو يو بوتلان دينا على الحقيق دي بأغادين روحي أغادين لوكو نين لوكي سومال لاني هاي سومال لاندو إسراع سنت هاي دراويش تيو دمينا أي سومال لان تابعسي ينو سومال لان تر نقدين وقبيالي دي متعرض إيه المعذربين ونها هي أنا إنا إسماعيل إيه أذيقا المتعرض إيه أي أغادين إيه وحشاقين إساء هاي نمانكي إني نمان سومال لان درو سومال لان آمينين أي نقدين بأغادين سلاسة تقالو سو قادي لها هل قوضفردين مرد ميست مرد ميست ortada een islaan arab ma diidanin hadii ay na dhasho waa soo dhaweeyna sharaf bayna tahay laakiin geesinimadu een wax la qarin kara ma Soomaali dhulbahaanta ugu geesan hadii aad run la doonayo weeye geesinimadaasina odaygi dhulbahaantu ka yimi een islaantaasina de waa sharaf weeyna na dhasho sharaf bayna tahay een waa soo dhaweeyna een tan kale Puntland kulli iyaga kaaga jawaabaya hadii ay deecararayaan oo fulayeen iyo hadii ay wax iska dhicinayaan taas iyaga u taala oo kulli iyaga de bilaabay oo magaranaysa sheekada soo bilaabay een khaatumana een iyaduna de waaba reer khaatumaba dhulkoodiin la isku qabsaday ayay ba khald tahay oo ayaguna ka daawada isku daawadaan een niyo hawo soo gabagabeynayna barnaamijka een waa ku salaamayna horta waxa doonayaa laba su'aal aan ku weydiiyey Kaysarow dad 300 qof ku dhaw horta ina taawanayo cadaalad in wax lagu sheego oo cadaalad lagu hadlo ayay horta loo baahan yahay qaali hay in cadaalad lagu hadlo oo Ilaahay laga boqo runta la sheego ayaa la rabaa been lama rabin aad qaali si wanaagsan labo su'aal waxa weeyaan mid maanta anuu nasabiyad baan ka dhashay xurriyad baan ka dhashay dad baan ka dhashay aduguna dad baan ka dhalto aabaad leedahay adeer baad leedahay awoobaad leedahay abtibaad leedahay in maadeer baad leedahay su'aal labadeenii maanta Yurub baan ka joognaa qurbeyn joognaa labadeenii laba nin oo Yurub joogo iska handani fiyanka ayay Yurub ta joogo ayaynu nahay su'aal accent dadkeenii waxay isla garteen isla qaateen ay ku heshiyaan ee ama ay kala go'a ama heshiisa ama Soomaali laana ama waxaan ku ingiriis ama faransiis ama ruush aduu dadkeenii inaga ina dhalay tafiirteen ahay Soomaali laanta gana waxay isla qaateen ina diido bal waxaad ku diidantay dadka u sheegnaa qaal anuu wixii ehelkeenii dadkeenii ila dhulkii ma joogno inagii Soomaali laan ma joogno inagii miis wada hadal ma tagayno inagii dagaal ma galayno inagii wasiirramaniin inagii dhalinyaro waxayna shiciba oo joogta Yurub maanta fikirkii markaa dadkeena isla qaateen ina diido oo aad tafirto maxaa yaani ku sababayna sabab horta dadkeenu de waxba isku ma afgaran dad isu yimi adiga waxaad leedahay dad madax ku ah aniguna waxaan leeyahay dad madaxya oo garaada iyo cuqaal iyo ma garanaysa wax garad deegaankana taladooda loo doon fariisto labadeenu intaynu wax isugu nimi wali soo fariisanay maynu oran aan wax isku darsano ama aan wax isku diidno laakiin aad ugu inaad ku qanaacdid Cali Khalifa oo kale oo ma garanaysa la soo habaaray inaad tiraahid wixiisan qaadanaya taasi soo khald maaha inagu hadii aynu kala tageyno iyo hadii aynu ma garanaysa heshiinayno marka koobaad inaad ciidamadaada la laabati Soomaaha oo aad geysid xuduudka markaas aynu wax isku darsano ama aynu wax isku diidno waa soo dhaweynaya anigu markaas laakiin se intaad qori soo qaadato inaad tiraad khasaban meesha ku joogaya taasi adiga soo khald kuma muuqato khald iima muuqato inaad yar waxa la yiri waxay inda arkaan ay ilka gooyaan baa la yiri soo inaad waxa gartay ma dulbahanta oo dhan iyo waxaan ku raadiil habeen kale weersan gali oo dhan waxay ay qaateen ee ay fulinayaan ee ay wadaan Soomaaliland iyo Isaaq xukuma keenay kareeyay gudbuursi
haddii wareertangeli iyo dulbahanta diidan yihiin Soomaalilano inay tuqata raq fariisato aynan rabino iyagu ayna gacan weyn ku siinayno ciidanka iyagu hagayno gaadiidka iyo shidaalka wadin oo ina hawsha iyagu dabada ka riixayno iyagu ciidanka jiita horaba ayna ahayn dulbahanta iyo wareertangeli isaac adeer tuqaraqna ma tageen yuucadana ma tageen dadkaagi iyo ciidankaagi iyo saraakiishaadi ummadaadi oo dhan ina tilaado way wada qaldayn taa adeer adaa qaldanta ilaahay baa laga baqay leenaan ilaahay baa laga baqay ma dulbahantaha tuqaraq faqdhiye 500 ee kun ee qof ayaa wada beenaalayaa oo wada qaldan oo aan wax sax ku soconin adeer oo isaaq been ku raaciyeen adeer adiga horta ma tagtay tuqaraq ma tagin baa laga yaabaa intaasoo fiidiyo baan daawado intaasoo kun oo qof baan daawado intaasoo wariyaan daawado intaasoo askari oo dulbahantaan daawado waxaas dhamay wada waalay wada qadiyaan waa photoshop ma garanaysaa niman isaaq oo baa lagaaga soo dhigi karaa dulbahanta ma jeerteen baa isaaq lagaaga dhigi karaa saxaafadda casriga ee dunida hadda ka jirta inaa iska qaadatid maaha markaa warka propagandataas anigaa kuu sharci karaa anigaa kuu sharci yow khadka tagay waxa laga yaabaa in aad dhowr qof may maqasha halo imika sifcan ku maqlawad halo waan islaamaynaa hawada xumaatay waa iska soo gabagabaynaa barnaamijka waxaan idin leenahay good night waan islaamaynaa asxaabta
online and quickly sign up. Papirka? Those are new and slow folks of Rana. Barnaamijka waa xidhan yahay waa idin salaamaynaa. Thank you.
He saw the end.